taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe oo sheegay inay diyaariyaan ciidamadii ugu badnaa ee la wareegi lahaa xerada gooja cadde xilli kumanaan ciidanka es c iyo hubka culus heegan la geliyey abaabul dagaalkii ugu xooganaa oo ka soconaya duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada gorgor oo ka hortegay weerar qaraxyo ah xog culus dowladda oo bannaanka keentay dhaqaalalaan xooggan xilli bishan mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda qaarkood aana weli la bixin xasan sheikh oo la kulmay sheikh shariif iyo villa soomaaliya oo war kasoo saartay kulankan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa abrahim jwareedkeena daawade yaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka ligetobo unaad sii shaargaree saaxibadaada kala duwan ee kugu ehliyay baraha bulshada ugu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aada soo booqatay janalka si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkaa ka imaanaya duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa ku soo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee s c ya heegan la geliyey iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka xilli abaabul dagaalkii ugu xooganaa uu ka soconayo saacadihii lasoo dhaafay agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamo kumanaana oo wata hubka culus ee dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ayaa waxaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood u jeediyey ereyo kulkulol taliyaha lagu magacaabo cabdimadoobe waxaana muuqaal si gaara looga duubay cabdimadoobe oo markaasi heegan xooggan gelinaya ciidamadan uu sheegayaa in ay diyaariyeen kumanaan ciidanah kuwaasi oo la wareegi lahaa xerada goo jacde maalmaha soo aadan diyaar garowgan ayuu ku sheegay in somalilan ay xilligan diyaar u yihiin inay ka saaraan xerada goojacde iyo sidoo kale aagagga kala duwan cabdimadoobe ayaa sheegay in xilligan waxii ka dambeeya aysan ciidamadan ku sii juri karin difaacyada kala duwan isagoo sheegay inay qaadi doonaan dagaal aagagii ugu badnaa ay ka saarayaan ciidamadaha maamulka somalilan waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay somalilan ka dhowr sugayeen sida ay dagaalkan u dhigi karto balse aysan ogaadeen in aysan awood kale u harin somaalilan xilligaana ay iyaga diyaar u yihiin in ay dagaal uu ugu yeeray wejiga labaad ay ku qaadaan xerada goojacadda iyo aagaga kala duwan abaabul dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka soconaya magaalada laascanood sa xili saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen magaalada laascanood hubka culus ee dagaalka iyo sidoo da kale gaadiidka culus ee duqeymaha iyo sidoo da kale dagaalada waxaa soo gaaray gaadiid dagaal iyo kaarayaal kasoo ruqaansaday magaalada buuhoodle sidoo kale waxaa soo gaaray gaadiid ka yimid widhwid wid iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka mida sc waxaana gaadiidkan dagaal iyo ciidamadanba la sheegay in loo diyaargareeyey ciidamadii ugu badnaa ee weerarada culus ku qaadi lahaa xerada goojacadde taliyahan lagu magacaabo cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha sida weyn somalilan ay uga baqdo xagga dagaalka sidoo kalena dagaallo culus la galay bilihii lasoo dhaafay ayaa markaan sheegay in ay qaadayaan dagaalkii ugu xoogganaa kaasi oo sheegay in uu ka dhici doono ilaa iyo toddoba aag oo kala duwan taasi oo ka dhigan in ay markan doonayaan ciidamada sn c inay la wareegaan xerada goojacadde ciidamada maamulka somalilan ayaa xerada goojacadde ka samaystay difaacyo culculus iyo sidoo kale waxa loo yaqaano godadka difaaca iyaga oo halkaasi ka samaysanayay bilihii lasoo dhaafay abaabulkan dagaal ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool maalmihii lasoo dhaafay wax dagaala kamaysan dhicin agaga kala duwan walow ay socdaan abaabulkan dagaal iyo dhadhaqaaqyo culus oo ka soconaya agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhanka kaletana wararka naga soo gaaraya gobolka galguduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa gorgor oo howlgallo ka sameeyey agagaarka degmada galcad ee gobolkaasi kaasi oo lagu xaqiijinayay amniga howlgalkan ayaa waxaa lagu fasheliyey weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegeen kooxda al-shabaab sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka gorgor warkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadan ah ay howlgallada ku gaareen deegaanada kale ah ceel xaaji iyo sidoo kale ceel dhiigtaan oo hoostaga degmada galcad ee gobolka galgaduud ururka toddobaad iyo sagaalaad guutada siddeed iyi tobanaad komaandoska gorgor ayaa howlgallo gaara oo ay ka sameeyeen deegaanada ceel xaaji iyo sidoo kale ceel dhiigtaar oo hoostaga degmada galcad ee gobolka galgaduud waxay ku fashiliyeen kooxda al-shabaab oo qaraxyo halkaasi ugu aasay iyagoo la damacsanaa in ay halkaasi ku waxyeen loban ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska gorgor sidoo kale taliyaha ururka toddobaad ee ciidanka komaandooska gorgor dhame mahad iimaan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkooda waxauna sheegay inuu ahaa mid lagu baacsanayay xubno ka tirsan kooxda al-shabaab ee ku sugan agaarka degmada galcad mahad iimaan ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan ay ku soo saareen miinooyin ay al-shabaab ku aaseen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi taliya ayaa intaasi ku daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi isaga oo ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda galcad ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu dambeeyey ee laga farmaroojiyey kooxda al-shabaab waxaana mararka qaar ay ku soo qaadaan weeraro arbushaad ah si kastaba gobollada galgaduud iyo mudug ayaa waxaa haatan ka socda gulufkii ugu dambeeyey ee ka dhanka kooxda al-shabaabkaasi oo looga saarayo gobolladaasi oohoostaga maamulka galmudug dhanka kaleetana madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne xasan ayaa waxa uu la wadaagay madaxweynihii hore xaaladda dalka iyo dadaalada dowladdu ay ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka soomaaliyeed ee ay kula jiraan kooxda al-shabaab kaasi oo looga saarayo gobollada kala duwan sida lagu yiri bayaan ey fila soomaaliya ka soo saartay kulanka madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynaha kulankan wada tashiga iyo soo dhoweynta ah ee u fidiyey madaxtooyada sheikh shariif sheekh axmed ayaa intaasi kadib waxaa u rajeeyey dowladnimada iyo yeah, shacabka soomaaliyeed horumar iyo yeah, sidoo kale midnimo sida lagu yiri bayaanka sida la helayo xoga culus kulanka xasan sheikh iyo sheikh shariif ayaa horudhac u ah kulamo siyaasadeed oo maalmaha soo socda u bilaabanaya madaxweynaha soomaaliya iyo yeah, sidoo kale mas-uuliyiin horay dalka xelal kala duwan uga soo qabtay xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynuhu uu casuumay xubno ka mid ah saamileyda siyaasadda gaar ahaan xubno ay ka mid ahaayeen midowgii musharaxiinta isku bahaystay markii uu talada hayay madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo siyaasiyiin uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kheyre ayaa toddobaadkan muqdisho kusoo wajahan kuwaas oo madaxweyne xasan sheikh ku casuumay sida xogahan lagu helayo madaxweynaha ayaa siyaasiyiintan kala xaajoon doona tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka ay u doonayaan in loo qaato dhowaan oo ku soo baxaya heshiiskii golaha wadatashiga qaran si kastaba sheekh shariif ayaa madaxweyne horey uga codsaday inuu isugu yeero siyaasiyiinta kale ee saamilayda siyaasadda si u soo bandhigaan doodda ay ka qabaan heshiiska siyaasadeed ee toddobiiyo labaatankii mey soo saareen golaha wadatashiga qaran